labanada kale waxaan ka rabnaa inay xoreeyaan meelaha ay u doodayaan waa inay xoreeyaan waa inay u fariistaan waa inuu dad u dhintaa waa inuu dad badan u dhintaa si loo gaarsiiyo waxaa jiro musuqmaasuq badan wuu jiraa oo maamulada runtii siday ahaataba hadda annaga gobolkeenna hiiraan iyo shabeellada dhexe maamul kusheega ka jiray maamul eke aan dhihi karnaa oo runtii wax badan ka curyaamiyey inay dadkaas gaaraan annagu marka waxay ahaataba waxaan u rajaynaynaa dadkeena dadaal badan hadda ku jirnaa in xildhibaanadeena annagana aan ogaano wax meeshaas la geynaayo aan la socono hay-adana waa ka codsanay inaan xoogga saarno dadkaas wixii loo qaadayo hadda waxaan rabnaa in buuluburti baladweyne loo qaado maadaama jallaqsi loo qaaday si fiican uu ku gaaray runtii saddex soddonkii baabuur anuu dheero loo dhiibana la geeyey marka waxaan rabnaa in kuwii baladweyne iyo buuluburtana insha allah inaan ku dadaalno in sidii ay ku tagi lahayd annagoo korjoogtaynayno maadaama meesha maamul badan is haystaan maamul meeshaas haddadan maamulkii horena lagu aamini karin dadku ay iska diideen oon lagu aamini karin caqabadaha maanta lagu haystay guddoomiyaha hay-adda maaraynta ay kow ka tahay waa isdabamarin badan oo meesha ka dhacday waa isdabamarintan ayagaa iskale ayagaa u baahan maamulku sheegaas in lagu maxkamadeeyo marka waxaan rajaynaynaa in maalmaha soo socdana magaalooyinka buuluburti iyo baladweyne aan gaarsiin ilaah haduu yidhaahdo haddii la xoreyn lahay dalka la xoreeyo waxaas hadda haddii shabeellada dhexe ama hiiraan la geynaayo waxaas kuma baxayso baabuuraa lagu geeyaa raashinkii meeshaan laga qaaday baladweyne waxaa lagu geeyaa baabuur 600,000 marka laysku daraba laba bilood lacagtaas qabtarta lagu baxsho waa milyan dowladda soomaaliya diyaaradda way ku keensan kartaa runtii sida u sheega guddoomiyaha waana sax 4 biloodba 2 diyaaradaan gada karnaa arrinkaasaan xoojinaynaa waxaan rabaa oo kale inaan ka faa'iidaysto fatahaadda in badan waxay ku soo noqnoqotay 10 sano u dambeysay gobolka hiiraan oo maanta bas ma ahan dowladda waxaa rabnaa xal waaro oo dadkaas ina laga gaaro in fatahaaddaas hadda kadib aada loo maareeyo mar dambe aanan anagu ma rabno cuntaha la siiyo oo maanta o dhan inaan ugu qaylino waxba ma keenaysa waxaan wax lasoo tuuqsada waayo wax dowladda dadka soomaaliyeed ay bixiyaan ma ahaan wax waddamo kale oo adduunka laga soo tuugsado waaye dadkeennuna hadda uma baahno badar loo geeyey qamadi oo ukrain laga keeyey loo geeyey gobolkeenu waxba uma taraayin waxba uma taraayin waa one day waay marka waxaan rabnaa inaan dowladdana ay si fiican inoo dhegaysato in kaabayaashii ama biyahaas laga maareeyo xal waara laga gaaro buundooyin badan loo dhiso biyo xireenno waaweyn in loo suubiyo si ay arrintaas u joogsato.